لكن احنا نقول شيء لنا ان يرمي الرحبه بس لو دو دونيستا كل شيء سامي ري المدير الاود ده والله ما يري المدير الاود ولا لكن ابريتون شامبيون ما قاعد ولا مش ما واحد دوني كحو ان هرو قاعدين قاعدان ان واحد دوني اني ارسنال كل قاعد ان انا ري المدير نك سو تشيدي هي انا راح تحط اي بتاعك كره كره برشلونه كح لو تيك سنه ودي اود لي او سيدر مانكا غراعتي كحا كله وي ان مره واخا ويان كيس كحل يا اس كحلو ان ري المدير انا واحد ليهي عا واحد رجينا ان لا ريبو tartanka yurub ee champions league si champions ku baxay waxa noo sheegtay waxa real aad markasta ugu saadaaliso in laga badiyo anigu mulkiilaha barcelona mihi way assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kuntu aan wanaagsan daawad ee meel kasto muqayg wiid kasoo gaariyo ku soo dhawaada qodobkayga falqeynta ciyaaraha oo aan laabana kala qayb qaato khabiirka weyn ee dhinaca ciyaaraha maxamed basal ee caa waxaan ka wada sheegaysan doonaa baan falqeyn doonaa champions league oo caawa food istariyan kooxaha Real Madrid iyo Leipzig iyo Copenhagen iyo Man City ee garabkayga waxa fadhiya Maxamed Basal Maxamed bal ugu horeen soo dhawow fil ciyaaraha maxad war ka haysa in Amir Abdul Saad bilahow oo dhawahi caa wax ciyaaraya RB Leipzig ee waa naadi Jarmala iyo Real Madrid ee waxa wada ciyaaraya Copenhagen iyo Man City way Man City saddex gol boqso bisay ciyaarta hore ayuu garoonkeeda jooga way een libsina goolir balaga soo bidii waxa jooga caa garoonkii riil oo satiyaga bernabu een ciyaarahaasi ciyaarta ma satii waxa ku dooxmayno iyadoo lugti hore soo badisay aanu garoonkii joogta ee tasida way way hay waxaan sharaxnaa kulanka waa riil iyo aadna libsin hadoon libsin een aan badin kartaa inkastoo garoonkii riil joogo oo goolir laga soo bidii way een Ahmed Abdul Shahid Al-Haw kulankaasi waa kulan een aan isleeyahay wadigihii waa kulan saadaasha caalamka amba taageerayaashu badanayaan in Real Madrid ay badin karso xitaa hadii Barca soo baxsa oo waxa baxsa wareegsteeda ee waayo gool hore haysta sida daradeed in kulankaasi waa kulan maxay hedey in waa kulan inay adag hadana aan adkayn laakiin si adag hadana aan adkayn new de madamo lugti hore laga soo bidiyay Leipzig de ahwa way tanjada ee saadaradeed hadana anuu ma qabo in hadana wahay een maxamed awil abdullahi man qabo anuu in waxaan qabayna ciyaar adagtay saadradeed in waxaan leeyahay waa kulan adigu aan saada lahayn waa kulan ee maxay hedey tii adag oo waxaan ku leeyahay barbaro ku dhamaan kara inkastoo xil ciyaar isaan ku jirto in riimirib waxa kulan ka inaani saada lahayn hadana waxaad sheegtay in barbaro ku dhamaan karto bal ka warayda sisku qabanis demka kulay saadaal malaha way adagtay weeye ma kulay barbar ku dhamaan kartaana meen adiga gurayn isma kulay saadaal malee oo wax waa ciyaar soo dhaw markaas aad daraad buu dagaalamay saacaa waa Leipzig way si kasta uu dagaalamaysa waxa uu dagaalamaysa inay caawo baxdo war ciyaartii hore haafkii dambadhan iga ciyaar feena gool iyo raxna gabadiyo saad daraad in Leipzig caawo si kasta waxay awoodaa ay doonsan in badiso ay baxdo marka kulankaasi waa kulan adag waa kulan asleeyahay inay adigu aan saadaalin karin laakiin waxaan u rajaynaynaa in Real Madrid la reebo. Way. Awa ee waslas. Way. Basalo. Ee si wad ognahay Real waxay qaaday 14 champion. Championkan waxa doonaysa inay 15 ka dhigto championadii hore ay qaaday. Ee taageerayaasha Real Madridna aad bay kaga xanaaqsiin oo markasta Real wadaba dhigato waxa u saadaalisa in laga badinayo. Bal waxa noo sheegtay waxa Real aad markasta ugu saadaaliso in laga badiyo. Ee Real Madrid awood baleeday ee sanadkan sanadka sanad awood bilaadahay ee sanadka saddex kooxood ugu awood weyn waa Man City waa Arsenal iyo Real Madrid way ee anigu Real Madrid ciyaar ninka soo jeeday mahay anuu dhaxdhaxad ayaan kubad cagta ka ahay saadradeed markaas anaku ma soo jeedo laakiin si hadii aan ilaahdo waa laga badinayaa oo fikirkayga tay anba way baratinaysa ka iga hor imanayay dhaliilaya isagoo ma aanu hayn taageero Real Madrid ee isagoo xaqiisa aanu kan jirin ee marka waxaan leeyahay caa waxaan rajaynaynaa in laga badiyo waxay ku tawaxin Barcelona sawad ognahay taageerayaashu badana wax xiraxdaan Barcelona waa taageere Barcelona oo saasu Real Madrid uga soo jeeda oo ugu saadaaliya in laga badiyo Allah aantayda maxaa ka jira aslaade in Barcelona aniga hoyn tii anigu mulkiilaha Barcelona mihi way in mulkiilaha inay Real Madrid mihi hanu way anu Fernando Torres iyo Laporta tan mihi midna anigu ma samaysan labada kooxood baa laba kooxood aaniga ii dhaxaya way kooxda Barcelona waa koox laba tig sanad u dambeeyay awood leh oo sidoo kale garaacday kooxaha kale
marka waxa weeyaan kiiska hadlaya iska hadlo in riimirid aan waxan leeyahay ah waxan rujina in laga reebo tartanka Yurub ee Champions League si Champions League u macaaneeyo marka maxay ujeedadaadu maxay tahay in waxan doonay kooxo aan hore u qaadin inay qaadaan in waxan doonay in Arsenal kala qaato waxan doonay Inter kala inay qaato oo 10 sano ila 14 sano aan qaadin waxan doonay in PSG qaato oo aan maxay hede walaalo inay waligeed qaadin waxaan doonayaa masti oo mar qaadin hadduntu ku cishto waxaan doonayaa inay bul qaado waxaan doonayaa walaal inay kooxahaas aan qaadin yani Dortmund qaado way bas walaal aan doonistaa ku shaqeynaysa mise Real Madrid awoodeeda walaal may Real Madrid awood weylada laakiin Everton Champions ma qaado walaal meesha ma la qurbinaya way meesha ma wax laga dhigayo walaal kan nin qaado maxad ugu diisa kan 15 haday hadii awood leedahay lugteeda ku qaadaso adu maxad ugu diisa anuu ma diidiyo hanbaliyan leh laakiin se een waxaan doonayaa walaalo in ku il macnaado championku oo sidii wanaagsaneed uu noqdo marka waa saaxiibna ugu dalin waa tahay daawad yaal intaasii waxa ay noogu soo ilaadaan ba noogu soo dhamaaday qodobkeena falqeynta ciyaaraha oo markasta naga qayb qaato qabiirka dhinaca ciyaaraha maxamed basal intaanu falqeynta mid lamid ku kulmidno xadii ka tagaya assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxamed waxa ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filisteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxamed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121